है, इसको नंबर किले हुआ है। नो नो alarm ee soo yeeray ee customer-ka boqolaad iyo waxa sulan ma ii sharaxi kartaa adoo maadsan yah sidee macnaheedu malaa yaani ku hadlaysaa maxayna aniga ma ii shaksan tahay ina maxaa ku hadlaysaa waxa macquul ma amal saad ugu faraxsiisay tartida waxaanu sameysay soo maahan wax fiican ayaad u sameysay anigana si aan ugu xanaaqin maahan laakiin waa laga yaabaa inaad sidaas u sameeyay teeda kale daaqadan qurux badan ayaan ku dhex jiro hayga burbureen waxyaaba kalena ay soo xusuusin waayahay waxaan ma arkay la ilaahayo ay bikay albaabka ay qabliya soo galay inantaydii ida adigana yaqay xawa idii yaqay min dabeeshayda umar adiga miyana ee soo galay ma xaraay barak waxa u taagantay may midas looma baahan oo jana waxa taleefku ii qawaamay inuu yiri guriga ma joogo shaqada ayuu aaday shaqadu aaday ah sidoo dhaqsiin ugu bilaabi kara shaqada shaqada maxaa ka wadaaday qof shaqo siiyay malahan asiga laakiin ambalaalka uu qaaday kadibna wuu baxay ba asiga angalalku qaaday ah aha maxaa dhacay ma ogeyn miya kuma sheegin miyaasi may asiga wuu ishaqeeqay aniga maskaxdayda iska buuqsantay aniga iloobay aniga u tagay kow dhimashan qowway ord gudaha gal socday ahay way walaalkay maca salaamo oo jaan tabar malid waa ku baryay hadalkayga hal mar la dhegeyso yaqay xilmiyay noolow baan ku guuri weliga si fiicanna waad u fikirtay adiga aha aniga fikradan tv-ga ayaan ka arkay beella ayay ahayd gabara sododeed ayada ka xanaajisan oo kadibna cuntada ayay wax ugu dartay ilaa ismaqusqushale dhex fadhiisay caynaystale haddii arki lehedle khatara eeda way wanaagsan tahay tii noo toosto un ilaahay ha ka dhigo alaabtana haddii aan cuntadeeda ku dhex darna ma aragtay kastamarka caloosha wada xanuunto intaasaaba nagu filan waana la xidhayaa meeshan qof galaay malahan quraya kolay ayadana dhagax ma cuni lahayne way iska bixisa alaabteeda aruursana asagana gurigiisoo kusoo laabanaa saaxiibee khatar waaimaqal armaa dacwad nayla ka gudbiyaana inaga ii sheeg bal dacwada ayadaa laga gudbina maxaaha taa laga gudbiyaa la xidho xilmiya mid kale aan ku weydiiyo waxaan halis maaha soomaaha dadka dhibaato weyn uma geysanayo ninka farmashiyaha ayaa isoo siiyey wax dhibaatana ma u geysanaysa keliya caloosha lay socodsiinay dhib kale ma lahan okay bes haddaba intaasi way igu filan tahay waa iska caadi maxaa waay maxaa tidhina yaa ii sheeg bal maxaa waay waxaad tumowsiina idinka kaniiniyaasha maxaynu u tumaynayna ewel ha inantaydii xilmiye ma aragta ayaan kaniiniyaasha liqi karin marka iyadaanu u tumeeyey sidaas weyaan waan caawinayay walaashay waa intaasa kulli aniga cabir ha waayahay shaqo wacayaa marka adigan ilaahay ku caafiyabiki waad mahadsan tahay mahadsanid inantaydii ha dhaa dhaqso dhaqso kuwaay haddaan diyaarinaa suka ku shub dhaqsaan kugu dhaqso ya mee daboolkina ku xidhnahay ku xidh dhaqso suuliga kama baxaysid ahey okay weyaan samaca magacaasi oo ku soo baxaya ahay hadda haddaba janiska ugu wanaagsan baynu sugaynaa dabadeetna jikadaasaynu gelaynaa si aan uga shaqaysano adiga waxbaa cabsaniya wax walba anaga beri ayaan xallaynayaan ku dhahay wax walba okay ayaanoonaa ku baryaa xalmiya aynu dhaqsano aniga sabar iguma hadhay sabarku wuu iga dhammaaday adiga waxbaa ka cabsanin arrintaanoo dhan aniga igu og tahay kuwana soo kordhaqso
هاي انت اني انا قد يعمي مارك لين انا فعدا دادوينو سود وادا سوك ساما فاس دادوينو سود وادا مايا دادوينو سود وادا عنقل اي بريسك سود وادا ايتا يا اخ واكور يا ريح سود وادا سود وادا كالا ديك محسمين سانا أنا قصو كمدي شقادة فرحان كخادينا لكن ولا المدى وحاو أرك العقف يعني إنا كسمين قو أنك إيقن وابد لفضينا ساكا ينكو وضحت لنا طلبات وحيا بالنوع عصي أنك شقينا هذا محيز بدل ميشي كرتا لكن ويا شقادة سقو أنك إيقن مكبدلي التاس نواك شقينا يا تن نواك شقينا أوكي مو فيري أنا قبان إيوحيا بالنوع عصها إيكين ينكو دا شقادة ماشا أنك سوقات صباح لك سوقات ولا لنا قدينو فير إني ما كويس أصعد أنا واحد سوقات أيام كنا نيو نكين ما كواد ليس ميد لا يعني أتدي كلام ماشي ماشي مان وحير ميد ران كسور دير هذه مركب حير مان إيش يو كفتن كي جدا يا أخي تذكر وكانت البدي وين قراعة يعني ماشي محك دعاني عنو كان منو بشالو يعني إن هذا الإجراء نقيا كنيو